qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeena duhurnimo waxaa ka mid a dhallinyarada ku shaqaysta youtube-ka oo ka walwalsan sharciyo cusub oo lagu soo rogay. Xataa markore waxaan jirtay qofkii inuu 10 daqiiqa ugaasiyo muuqaalka, kadib markaa xayisiin badan saaran karaa, laakiin 2020 waxay sameeyeen in ay bedeleen oo ay ka dhigeen 6 daqiiqa. Marka ayna caqabadaha 2020-gan dhallinyarada qabsatay waxaa ka mid ahaa in dhaqaalihii uu hoos u dhacaa, daawashadii ee hoos u dhacday, subscribes cuni hoos u dhacay. Dhallinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi isla markaana ka shaqaysata shirkadaha baraha bulshada gaar ahaan youtube-ka ayaa sheegay in shaqooyinkoodii uu saameeyey xanuunka COVID-19. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin sharciyo iyo shuruudo adag oo ay shirkadda youtube ku soo rogtay macaamiisheeda. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Qadar Maxamuud Xareed. Shaqooyinka ay dhallinyarada Soomaalida ay ka shaqaystaan ee jannalada internetka gaar ahaana youtube-ka oo ay nolosha dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin waxa ay ka mid yihiin shaqooyinka uu sida daran u saameeyey dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay cudurka coronavirus ee sanadkii hore. Dhallinyaro badan oo dhaqaale ka samayn jiray youtube-ka ayaa shaqooyinkoodii ay ka istaageen amaba ay dhumiyeen kadib markii shirkadda youtube ay sanadkii hore ay soo rogtay sharciyo kala duwan oo dhanka shaqada ah. Cukaash Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysata jannalada youtube-ka ee internetka ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sharaxaya saameynta iyo caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi gaar ahaana xaafadda Islii. Kolley 2020-gan isbedel badan bay mataqaana youtube-ka mataqaana yay sameeyeen. Waxaa jirtay kolley iyo hab ay u shaqeeyaan ba jirtay youtube-ka markastana habka asaga waxay ku xiran tahay bulshada ku xiran iyaga ama macaamiishooda. Waxay soo bandhigayaan idhahayn qaabkaas mataqaana u shaqeyno yaan doonaynaa see loo arkaa. Haddii arkaan in lala jaanqaadi karo way u daayaan, haddii arkaan in uu adkaanay sheeg asagana mataqaana meesha way ka saaraan. Marka waxyaabaha kamid waxaa ka mid ah markii youtube-ka lasoo galo qofka kolley hadda ka ah waxa ay dhahaan partnership ama qeyb ka ah oo u saaran xayisiinta inta badan xuquuq gooni ah buu leeyahay. Marka waxyaabaha uu arkay asaga marka waxaa ka mid ah in marka hore beta waxaa la isticmaali jiray, kadib studio yaa hadda loo soo guuray oo youtube dhexdiisa ah oo xayisiinta. Xataa marka waxaan jirtay qofkii inuu 10 daqiiqa ugaasiyo muuqaalka, kadib markaa xayisiin badan saaran karaa, laakiin 2020 waxay sameeyeen markii corona dhacay in ay bedeleen oo ay ka dhigeen 6 daqiiqa. Qofku 6 daqiiqa muuqaalka u duubto in xayisiin fara badan uu saaran oo lacag uu ka samayn karo. Marka ayna caqabadaha 2020-gan dhallinyarada qabsatay waxaa ka mid ahaa in dhaqaalihii uu hoos u dhacaa, daawashadii ee hoos u dhacday, subscribes cuni hoos u dhacay, wixii dhan hoos u dhac badan ku imaaday. Inta badan dhallinyarada ka shaqaysa youtube-ka iyo baraha kale ee internetka ee ka raadiya dhaqaale ay noloshooda iyo midda qoysaskooda ay ku maareeyaan ayaa mararka qaar ku dhaca arrimo aanan ku habooneyn sharciga warbaahinta gaar ahaana midda bulshada. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala magaalada Nairobi ayaa sheegaya in dhibaatooyinkaasi ay dhallinyarada ama dadka ka shaqaysta baraha bulshada ay ku kacaan ay ugu wacan tahay anshaxa iyo aqoonta warbaahinta ee dadka ka shaqaysta baraha bulshada oo aad u yar. Waxaa jirta marka fursadaas iyadoo laga helay oo dadku ay ku faa'iideen, haddana caqabado badan ayaa jira. Caqabadaha jira number 1 waxaa ka mid ah aqoon la'aan ina haysata oo dee kolkii muslim baa tahay, dhaqan baad leedahay, saxaafadda oo qayb ka mid a ay yihiin social mediahani waxaa weeye anshax iyo nidaam bay u baahan tahay. Intiiba innaga soomaalida waxaa weeye ama aqoon darraha ina haysato ama innagii oo soomaali ahaan maryoolay iska ah oo dhaqankeenu uu iska degdeg badan yahay ha keentee laba gooraba way timaadaa, labadaas way keenaan. Waxyaabaha aadka u badan waxaa weeye qofkii sida uu walaal cukaash ka dhawaajiyo kaleeto in wixii oo uusan aqoon u lahayn intuu bartanka u fariisto uu ku khasaaro ku kharimo waqtiyo badanna waxa weeye caqabada kala duwan uu la kulmo. Waxaa kaleeto jirta in dhaqankii iyo anshaxii saxaafaddu lahayd laga tegay oo xog aan rasmi ahayn baa lagu soo bandhigaa. Waxaa lagu soo bandhigaa waxyaaba ashaxuma ah oo dhaqankeena iyo diinteena islaamka aan ku wanaagsanayn qaarkood weeye ma wada aha. Shirkadda youtube ayaa sharciyada iyo shuruudaha ay soo kordhisay sanadkii hore waxaa ka mid ahaa in qof kasta oo youtube-ka ka shaqaysta
ee buuxiyay shuruudihii loo baahnaa looga baahan yahay inuu leeyahay akoon bangi oo isaga u gaar ah. Arrintaasoona caqabad weyn ku ah qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysata YouTube-ka ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa qaxootiga ah ee ku nool xaafadda Islii. Haddana caqabada kale ee aadan soo fursartay Soomaalidan waxay noqotay in ay dhaheen maadaam lacagti ay badiyeen awalna ay ku diri jireen shirkadda Western Union dadka loo marin jiray oo qof uu si fudud lacagta ku diri jiray, in ay shardi ka dhigeen sanadka cusub ee 2020 in qof walbaba akoon banki loogu dirayo. Akoon banki ha loogu diro Soomaalida dalkan joogto waxay u badan tahay kuwa kayaan ah oo sharciga leh oo bankiga u furan yahay iyo kuwa aan sharci aan lahayn. Marka dhalinyar badan oo sharciyadii aan lahayn wadankan oo marka qaxooti ku joogay maanta ma heli karaan marka in matqana ay lacagtooda ay helaan, waxay noqon lacagtooda inay u maraan qof kale oo matqana kiyaan ah ama matqana wadan ka heesto deganaasho ama ka heesto sharci, in uu u maro lacagtiisa halkaas ay ku dhacdo, qofkaas wixii uu doono ka qaato kadibna intuu rabo asaga u siiyo. Haddii maadaama asaga wixii ay ku xirantahay noloshaada asaga ku xirantahay qofka asaga, haduu rabo ku sinnaa haduu rabo ku diidi waa akoonkiisa ku jirtaa. Marka waxay ka mid tahay caqabadaha hadda matqana soo socdo oo bilaabanayaba wuxuu ahaa 1 January iyo matqana yay sheegeen ee diiwaanka ay batatan ay joojiyeen Western Union inay hirgelinayaan wuxuu ahaa marka ayad ah bank. Marka caqabad aad u badan Soomaaliya matqana ay ku tataayda dhalinyarada iyo dadka kale ee ka shaqeysta shirkadda YouTube ayaa rajo wanaagsan ka qaba in sanadka cusub ee 2022 uu uga duwanaan doono kii hore oo ay la soo kulmeen ama ay soo wajaheen caqabado kala duwan oo dhanka shaqooyinkooda ah. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.